kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka geediga nolosha ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijka geediga nolosha isbuucan waxaan ku soo qaadanaynaa doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin xornimadii iyo weliba hadda horumarka socda. Barnaamijka waxaa martay ugu ah Idris Ibrahim Xasan oo ah xogheeyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeelaha Dhexe. Ibrahim, marka hore soo dhowow, ku soo dhowow TV-ga City. Marka xigta, waxaad inoo sharaxdaa doorka ay ku leeyihiin dhallinyarada xornimudarirkii iyo weliba kuwa hadda? Wallaahi maasha allah, wax la soo koobi kara ma ahan xornimada hadda ay haystaan dhallinyarada Soomaaliyeed min Ras Caseer ilaa Ras Kimbuni. Waxaa dhaliyey dhallinyaro SYL ah muddo oo sanado badan ayuu juhdi ah waddanka la soo gelishay, haddii noqon lahayd Waqooyi, haddii noqon lahayd Koonfurba. Dhallinyaradii jiilba jiil ayaa soo gaarsiiyey si xornimadii loo helo. Nasiib darro, dhallinyaradii waxaa ku dhacday 30 sano inuu waddankii dowlad la'aan ahaado, 30 sano dhallinyaradii inay tahriib aadaano, 30 sano inay qaxooti noqdaano, 30 sano waddanka gudihiisa inay dhibaato ay kula kulmaan caqabadooyin fara badan, haddii ay noqon lahayd abni darro, haddii ay noqon lahayd in loo adeegsado barnaamijyo fara badan aan la soo koobi karin, haddii loo adeegsado dhallinyaradii dagaalo qabiin. Marka alxamdulillah, hadda dhallinyaradii way soo kabanaysaa, dhallinyaradiina way isku xiran tahay. Door weyn ayay ku leeyihiin xornimada Soomaaliya. Waayahay, maxay ka dhigan tahay in 15 May loo dabaaldego sanad kasta? Isbuucii la soo dhaafay waxay ku beegnayd 15 May. 15 May waxay ka dhigan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay isxasuusiyaano dhallinyaradii soo abaabushay in dalka uu qaato xornimo, jihaad u gashay, dhiiggoodii, dhacaankoodii, fikirkoodii u baabi'iyeen, in mar waliba la xasuusto 13 dhallinyaro ah waddanka Soomaaliyeed in ay calanka ay u taageen, waddanka Soomaaliyeed in ay xornimadiisa dib ugu soo celisheen, waddanka Soomaaliyeed in ay siiyeen xuquuqdii uu ku lahaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka mar waliba jiilba jiil wuxuu gaarsiiyaa xasuus, waana in laysku xasuusiyaa dhallinyarada. Waayahay, ururka dhallinyarada gobolka Shabeelaha Dhexe sanadkan umaysan dabaaldegin 15 May, sababtu maxay tahay? Sababtii aan u dabaaldegi weynay dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe 15 May waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan in fatahaado ay baxeen, waxaad la socotaa in waddankii coronavirus uu ku baahay. Marka sidaas darteed waxaan sameynay sanadkan wixii kharashaad ah oo ku bixi lahaa xafladda 15 May dhallinyaradii gobolka Shabeellaha Dhexe, in ay isku aruuriyeen, ay ku samata bixiyeen walaalahood ee ku baxday buuqdii Barrey, yacni wixii dhaqaale ku bixi lahaa xafladdaas aan gaarsiinay isla shalay taariikhdeed 15 May. Ay waayahay, dhallinyarada gobolka ma yihiin kuwa u diyaarsan wax ka qabashada fatahaadaha? Waxaa sheegtay dad badan inay fatahaada ay barakiciyeen, tuulooyin badan laga qaxay. Kan dhallinyaro ahaan, sida qaabkay u abaabulayhiin? Dhallinyarada maasha allah wacyigelin fara badan ayay qabaan. Waxaa jirto dhallinyaro oo gobolka Shabeellaha Dhexe u dhashtay balse qurbaha ku nool, dhallinyaradaasna 100% way nala soo xiriireen xafiiska ahaan, sidii dadka barakacay qaabkii loo gaarsiin lahaa tabarucaad, haddii ay noqon lahayd daabo, haddii ay noqon lahayd hooy, haddii ay noqon lahayd goobihii waxbarashadii oo ka baabaay, haddii ay noqon lahayd yacni goobi caafimaad oo yacni si ku meel gaar ah, maadaama labada dhinacba ay biyo ay ugu jiraan ayna soo gaari karin magaalada, haddii xanuun uu yimaado sidii yacni hortag loogu sameyn lahaa. Waxaa jirto wax loogu hortegi karo $1, laakiin haddii ay dhacaano loogu hortegayo $20,000, si yacni mar waliba aynu u dhicin ka hortag inaan sameyno oo aan ku bixino qarash yar, si aanan looga daba tegin ay ku baxaan qarasho badan. Waayahay, aan usoo noqono fatahaadaha, shalay waxaad tagteen tuulada Barrey, haba yaraadaana waxaad bixiseen, taas oo ka dhigan maxaa la yiraahdaa la socoshada ama ka warqabka dadka fatahaadaha. Horta, marka fatahaada la maqlo, waxaa soo sabarmaya meel biyo ay ku jiraan iyo dad barakacay, marka bal sabar guud waxaad ka bixisaa waxay shalaa soo aragtay?
والله شلي ماشي وحنكو صار إني كحفي سهان والله وح يعني أدي إن له وفي عن معهن بالشدة ماشي جوتو ودباتوسي دباتفر بدنا يا هايسو وسدح نوع الله هدي على دنيعي قودينتا دنيعي عافي ماتكا دنيعي هويجا أنت بما هاستانو أنا قال نسيب أنت تبرتينا وح جرسيني والله باتن قيس ماشي وح كنول وكمانان قيس او barakacay oo dhibaatoon oo maanta u baahan aan hooy haysanin oo geed hoostiisa oo canba oo jeeftaano habeenkii marakanay can haystaano oo kanaacada meesha ay ku cunaysa haduu maanta roob iyo ku soo noqdana mar labaad meel ay ugu hoydaan roobkii ma haystaano raashin oo yaani saddexda waqti iska day labada waqti hata ma heli karaan marka waxaan ka rajaynaynaa hadii aan maamulka gobolka Shabeellaha dhexe bulshadii gobolka Shabeellaha dhexe jaaliyadii gobolka Shabeellaha dhexe inay walaalahood u soo gurmadaan maadaama anaga aan shali aan wixii xafladda aan ku qabaleen dartood aan xafladdi aan u joojinay dhaqaalihii ku bixilay xafladana walaalahan aan ku tabarucnay walaal kuwaas wax meel ka soo qoynaya ma ahan waa wax maalmo kooban oo kaliya marka walaalaha muslimiinta qaasatan dhalinyarada oo dhaqaalaha haysta waxaan jeclaan lahaa inay walaalahood wax la gaaraan een way baaq soo soo noqonayna een xafiis ahaan een muxuu bulshada qabtaa bulshada ma sha Allah wuxuu qabtaa wax fara badan aan la soo koobi karin shalay dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe ma iska warhaynin ma isku xirneen laakiin min degmo min tuulo min xaafad dhalinyaradu way isku xirantahay way iska war qabtaa wixii caqabada meeshii imaadeen way ka wada hadlaan oo majlis shura ay leeyihiin ay ka shurayaan waayahay ururka dhalinyarada inta aad joogtaan xafiiska maxaa caqabado soo wajahay qaabkaas ugu gudubteen wallahi markii oo aan ururkii aan xafiiskii aan la wareegnay caqabado fara badan way iska jireen laakiin maasha Allah hadda waan ka gudubnay caqabadaha waxay ahaayeen dhalinyarada ma isku xirneen min tuulo min degmo min xaafad balse alxamdulillah hadda wixii caqabado ahaa isfahan ah inta baan sameynay haddana alxamdulillah way noo fududaaday ay waayahay waxa barakacsan kumanaan qoys tuulada Bari bisma lagu barakacin walow dhibaatada ay ka bilaabatay tuuladii Libiga baabaasan tuulooyin badan oo kala laga barakacayaa marka hadda wax abaabulo u wado ururka ma jiraan wax abaabulo ururka u wado jira waxaan jecelnahay 25 ama 26 in aan tuulooyinka laga barakacay in aan tirkoob ahaan aan soo helno maadaama hadda tirkoobkii lagu maqan yahay cadadkii qoysaskii markaas wixii markaas aan awoodno aan badalinyaradii dhaqaalaha lahaa aan isla wada shureyno wixii markaas meesha aan geyn karno aan geyno waayahay sida aad sheegtay ama hore aad ugu dhawaatisay dhalinyarada 107 way ka badan yihiin bulshada oo 10 qof oo Soomaali ah 7 ka mid waa dhalinyaro dhalinyaradaas qaabkeed u soo ururiseen kan xafiis ahaan ama aad gobolkan isugu xiriirsan walaal dhalinyarada waa 107 xaqiiqdii dhalinyarada waan sameynay wax la yiraahdo diiwaangelin oo dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan dhalinyarada degmada Johar xafiisku wuxuu wadaa in dhalinyaro kasto ay isoo diiwaangeliso si loo dareemo baahidiisii haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka haddii ay noqoto dhinaca amniga xafiiska mar waliba wuxuu diyaar u yahay dhalinyarada inuu gacan ka qabto garab istaago la shureeyo la tashto taladoodana qaato waayahay waxaa jira dhalinyaro badan ee xafiiska ku xireen haddana gobolka degan waxna haysto shalay waxaad indhahaada ku soo aragtay dad barakacsan dad guryahooda ka soo qaxay warbaahintan si tiina dhowr jeer war ka soo tabisay oo xitaa aan xaqiijinayno inaan indhaheena ku soo aragnay dad qabuuro korkiisa degan daruuf awgeed marka dadkaas maxaa dhalinyaradaas ugu baaqaysaa oo aad leedahay wax u qabta dhalinyaradaas waxaan ku codsanaynaa in ay la soo xiriiraan xafiiska dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe asiga ahaayo xogti dhabta ah oo idin tusinaayo idin taabsinaayo idin la shaqeynaayo
walaalaha muxsiniinta dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe oo dhaqaalaha leh inay u gargaaraan walaalahood dhibaataysan ayaan ka codsanaynaa. Dhanka horumarka ururka muxuu horumaraha uu ka qayb qaatay? Walaahi ururka wuxuu horumar oo ka qayb qaatay wacyigelinta tahriibka, wacyigelinta muqaadaraadka, wacyigelinta isku xirka dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe. Tahriibtan way maadno. Markii aad bilaabayseen wacyigelinta tahriibta, sidee dhalinyarada ay u baxaysay haddase waa sidee? Dhalinyarada maasha allah markii hore waxay naga aaminsanaayeen dad khaldan oo yacnii barnaamijka ay sheegayaan aan ka miro dhalinaynin, balse waxaan tusinay dalkooda hooyo inuu qani yahay, dal kale ee ajaanib ay ku noqonayaan wax faa'iida aana ka soo bixaynin, badihiina lagu dhammaanayo, hooyo Soomaaliyeedna ee dhibaato ay kasoo gaarayso, aabo Soomaaliyeedna dhibaato uu kasoo gaarayo. Dhalinyaradii waxaan sameynay xataa waxaan ku xirnay hay'ada oo jimcatul khayriya ah, hay'adihii anba annaga custom aan u sameynay aan tusinay waddanka in laga shaqaysan karo, yacnii shaqooyin yar gacan waxay barnaamijyo aan u sameynay. Alxamdulillah waa ku guuleysanay. Dhalinyaradana maanta haddii aad tiraahid ma tahriibayna, waxay ku dhahayaan tahriib marna waddankeena waa yaqanaya. Waayahay dhanka muqaadaraadka, dhalinyarada magaalada waxay u badan tahay muqaadaraadkan la yidhaahdo taboo. Horta tan taabuuga caqabado fara badanaa kala kulanay, maadaama hadda laakiin oo nootoose dhinaca muqaadaraadka waxaa la shirnay ganacsatada oo soo gelinayso muqaadaraadka degmada Johar, gaar ahaan guud ahaan gobolka Shabeellaha dhexe, iyo kuwa tacbo beeraha ka tacbo. Baalkan in dhaqaalihii kasoo galo inuu xaraan yahay, jirkooda oon u fiicnayn, dacaamka haddii ku cunaan dhibaato ay kala imaanayso, caruurtooda oon u fiicnayn, ehel ahaan, qaraab ahaan intana oo u fiicnayn, ka dhalinyaro ahaanna oon u fiicnayn, ka beled ahaanna oo u fiicnayn, intana waa isla afgaranay, in yarmahayna inta badanaa way ka tanasuleen. Ilaahayna wuu soo hanuuniyey. Xataa beerihii lagu tacbi jiray xataa waan joojinay, beero lagu tacbaayo kor tagnay, dadkii dhulka iska lahaa oo laga kiraystay xataa waxaa ka dhaadhacsanin dhaqaalihii kaasoo gola haddii beertan lagu tacbo muqaadaraad wax faa'iida ay ku leedahay male, qoftaan ha ka kiraynin beertaada. Wayn lagu qaatay wacyigelintaas? Waayahay xusuustaada markii aad hawshan bilaabayseen dhalinyarada xilligaas iyo hadda, farqiga u dhexeeya? Wallaahi markii aan bilaabaynay dhalinyarada dhibaato fara badan ayay ku jireen. Ma haysanin wax wacyigelin nuuc waliba ha ahaato, ma haysanin wax kala dambeyn ah, ma haysanin wax xuquuqdooda maanta u doodi karo. Waxaa dhici karto ruuxan dhalinyaro ah asoo xaafadiisa iska joogo in la dulmiyo, la xiro, maxkamad la geeyo, asigoo xuquuqdiisa ee lunsan tahay amba galdarro oo been oo la saarayo, cid u doodi karto xuquuqdoodana meel allaalla meeshay ka gasho ka soo saari karto. Haye waayahay waxaan saas u garanay qaybihii dambeba. Kan dhalinyar aha maxaa uga baaqaysaa iyo xafiis ahaan? Ka xafiis ahaan waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe, dhalinyaroy maanta annagiina taagan tahay talada dalka, ma taagno 25% ka soo hartay. Waan soo dulqaadanay, waan soo sabarnay, laakiin maanta annaga iska leh dalka inaan maamulno taladiisana laga dambeeyo. Dhalinyaroy kaca, inika ayaa aqoontii iska leh, inika ayaa xooggii iska leh, inika ayaa maamulkii iska leh. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha dhexe, gaar ahaan siba gaar ahaan degmada Johar, caasimada dowlad goboleed Kir Shabeelle, in ay dhalinyarada kacaan, la xisaabtamaan xataa xafiiska dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe, la xisaabtamaano maamulka gobolka meesha ka jiro, la xisaabtamaano madaxda meesha joogto. Dhalinyarada ayaga iska leh maanta duurka, ma lahan odayaasha dhaqanka, ma lahan hooyada Soomaaliyeed. War dhalinyaroy, inika kaca, haddaadna kicin mar welibana waana lagu taagsanayaa. Aad aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinayaa sida wacan ee aad barnaamijkiga aqbashay. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan intaas kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Gaadiiga Nolosha ee warbaahinta City oo isbuucan aan kusoo qaadanaynay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin bulshada. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Gaadiiga Nolosha ayaan intaasi kusoo gabagabaynayaa oo isbuucan aan kusoo qaadanaynay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin
horumarka iyo weliba xornimo dirirkii 1906-kii wixii ka horeeyay. Barnaamijka waxaa martay ugu ahaa xogeeyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeelaha Dhexe Idris Ibrahim Xasan oo barnaamijka martay ugu ahaa guud ahaan dhageystayaal. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka geediga nolosha ee warbaahinta City tan iyo isbuuc dambe.